قدوميها حسبك كل مية لانتي سوضا كيسودا عبد الرساق حاج سعيد ولها دي تلفيشن كعالمي جاهي بلش تي في ايا وحا او شاقي انكو حوك على تفرارق حسبك كل مية لانتي سوضا كيسودا كشاقين ايا اي تران وقو هرين وحن ويدي يساقو قدك كجيرا مقالة دا قوتن باك اي وضا كيسودا ان عبد الرساق كسودا وو تلفيشن كعالمي جاهي بلش تي في بل وقو هرين وحد نوغا ورنتا حالة دا حسبك كل مية اي وضا كيسودا يوسف او اديات بدو ما سنت اديه ايو بلشه تي في با marka ugu horeysa marka labaad ilaahay wa maalla subhanahu wa ta'ala intaan xaaladda xisbiga kulmiye suudan gelin waxaan jecelay marka ugu horeysa inaan shirki guud shirweyne xisbiga kulmiye wadanka ka dhacay inaan hambalyeeyo bogaadiyo qaabkii uu dhacay iyo hadii ay bakuur hooyay yahay natiijada ka soo baxday qabsoomidii shirka oo si nabad gelyo ah oo qabsoomay marka labaad waxaan jecelay iyadan halka inaan taasi tiraan yahay looga diro professor Cali Khalif Grade ehelkiisi iyo family-giisi reer Soomaaliyeed guud ahaan ummada Soomaaliyeedba igeri naxdin la runtii xarun badan bay ahayd intaa kadib xaaladda xisbiga kulmiye dalka Sweden runtii waqti imika laga joogo muddo sanad ku dhowaa waxay ku jirtay xaalad runtii oo xisbiga tafaraaruq badan iyo kala aragtida wanaagsan dhinaca hoggaanka ay soo dhex galay oo ay jirtay muddo 6 sanadood inuu hoggaan fadhiida oo doorasho diiday oo diiday maamul wanaagsan oo diiday xisbigii iyo dadkiisii inuu isku hayo oo 2 sano la doortay 6 sanana uu fadhiyay bishiisi adeer bakuro yahay sanadkii hore akhirkiisii baa waxa la doortay hoggaan cusub aanan ugu doomiye oo ahay guddidii horena waxay ku adkeysanayeen waqtiga inay yihiin aan aqbalaynin inay ka tagaan sharci iyo sharci daratoona inay ku yihiin iyagu sida guddi ku yihiin xaaladda xisbigu iyada halka maraysa waxa soo galay xisbigii hoggaankii sare ee xisbiga oo fariintaasi gaadhay kadibna sida caadada xisbiga structure-kiisa ah uu la macaamilay hoggaanka guud ee xisbiga laamaha dabada waxa la ogolaaday oo guddidii guud iyo hoggaanka guud ee xisbiga ay raahdeen odayaasha iyo nastabeedka xisbiga arinta gacanta ku qabtaan guddida cusub aanu gudoomiyo oo ahay guddidii hore oo gudoomiyay hoggaanka ahaa maanta Sweden na isfahan halaga gaado oo sidii deegud rasmi ah oo la isla waafaqsan yahay ay iyadoo halka maraysa axadan maanta ah ayay gudidi farsamo ee gacanta xisbiga gudu igmada inay khilaafaadka dhamayso ay u qabteen maanta in la isugu yimaado magaalada Stockholm iyadoo sala isugu ogyahay baa waxa dhacday qolo gardiida runtii maamulka xisbiga demislid gareeyay hore imikana ilaa hadda urdudubku ah oo dhinaca haystay oo gudoomiyihii hore uu hoggaaminayay inay shir gacan ku rimisa ku qabteen magaalada Stockholm habeen hore dabeedna ay yiraahdeen sida ay iyagu sheegeen dad tiro yar oo 4 qof intii meel isugu keeneen ninu kamid ah ragii odayaasha laama xisbiga magaalada joogay mid ka mid ah inay yiraahdaan gudoomiyaanu ka dhigayna runtii isagana ay lugooyeen xisbigana ay lugooyeen xaaladda guud ee xisbiga halkaas ay maraysaa laakiin guddida xisbiga sida officialka ah lagu doortay markii dambana u hoggaansanayd in xisbigu si tanaasiilo cidna la qaata waxay ahayd guddidan anigu gudoomiyaha ka ahaa xisbiga kulmiye Sweden ilaa hadana ah guddiga rasmiga ah xisbiga kulmiye waa tahay Cabdirsaaq markaas waxaad leedahay shirkaas habeen hore ay qabsadeen qolada kale ee garabkiina ka soo horjeeda muu ahayn shir sax ah oo waafaqsan shuruucda xisbiga ee wadanka Sweden walaalow shirkaasi Yusufow muu ahayn shir rasmi ah oo waafaqsan sharciga xisbiga ee guud iyo kan laanta xisbiga kulmiye Sweden marka shirkaasi haba yaraatee muu ahayn shir ehelka xisbiga iyo xubnaha xisbiga iyo
maaragtay wax garadka xisbigu ay door ku lahaayeen dadka lagu doortayna waxay runtii ahaayeen dad uu maaragtay qaarkood aan xisbigaba ahayn oo ay xisbiga ka baxeen taageeradiisii iyo xubinimadiisii iyo maaragtay ehel aragtidii xisbigaba inay maaragtay ka diga waa tahay Cabdirisaaq ma la oran karaa kala aragtida wanaagsaha xisbiga kulmiye ee ka jirta gudaha waddanka Soomaaliland ayaa idinkana idin saameeyay Yuusufow anagu iyo xisbiga guduhuba dee damac iyo dareen dadka xisbiyahanka hadday tahay laamaha dabadda iyo hadday tahay gudahaba uu iman karaa ma jirin qadiyad la xidhiidha oo lagu kala aragti duwan yahay oo hoggaanka guud ee xisbiga ah oo Sweden soo gaadhay waa tahay Cabdirisaaq ugu dambeyntii adigu gudoomiye la doortay ayaad ahayd hase yeeshee gudoomiye kale ayaa misna laga daba doortay xisbiga kulmiye laantiisa waddanka Sweden haddii aad tahay gudoomiyeheedii sidee ayaad u aragtaa in xalku ku jiro Yuusuf aan waxaan ahay xisbiyahan waxaan ahay dhalinyaradii ama marka dadkii ugu horeeyay ee xisbigan lagu aasaasay 2010 naanaystaydana kulmiya la yidhaahdaaba marka anigu ma yihiin in xil doonaya laakiin waxaan ahay in xisbiga kulmiye aragtidiisa iyo mabdi'iisa oo soconaya ah isla markaana doonaya inuu dadka kuwii kulmiyaana ku dhiirigeliyo kuwan kulmiya ahayna gaarsiiyo beedka inaanu xisbigan ugu talino in uu noqdo laantan ilaan sharaftii karaamadii ay lahayd ee lagu yaqaanay aanu soo celino aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawadayaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee waddanka Sweden Cabdirisaaq Xaaji Siciid oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden